midwa madaxweyne ismaaciil umar geelle midna waa khaatuma isteed halkay gaadhay madaxweyne ismaaciil umar geelle waxaan ku hambalyeynayaa maanta wuxuu ka jawaabay doonitaankii shicibkiisa wuxuu ka jawaabay doonitaankii ummadda soomaaliyeed wuxuu ka jawaabay doonitaankii midnimada soomaaliyeed ayuu ka jawaabay maxay noqonaysaa khaatuma isteed buu ku casumay jibuuti siyaasaddu waa sida kubadda la ciyaarayo oo kale markuu qofku gool dhaliyo waa loo tuma sacabka loo tuma maanta laba gool oo isdaba joog ah ayuu ismaaciil umar geelle dhaliyay wuxuu u yeedhay awdal state oo halkaas soo fadhiisiiyey oo hoteelkii ugu weynaa jabuuti xaflad loogu sameeyey jabuuti oo xaqudirira ayuu soo dhaweeyey wuxuu soo dhaweeyey khaatuma state marka waa in lagu hambalyeeyaa ismaaciil umar geelle soo dhaweynta uu sameeyey iyo soomaalinimada iyo xaqa uu heliyey iyo doonitaanka shicibkiisii buu ka jawaabay shicibku dhammaan khaatuma state bay ahaayeen dhammaantood reer jabuuti laakiin awood ma lahayn maanta se boqolkiiba boqol way faraxsan yihiin meel walba ka faraxsan yihiin farxaddaana waxa u keenay madaxweynahooda aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa anigu madaxweyne soo dhaweynta aad soo dhaweysay khaatuma state khaatuma marka koowaad waxa weeyaan madaxweynahoodu madaxweynihii qarannimada soomaaliyeed madaxweynihii midnimada soomaaliyeed isaga weeyi madaxweynaha midnimada soomaaliyeed khaatuma weeyi madaxweynihii half million mushaahid weeyaan kama yara 500,000 dadkii ku qaxay amba ku barakacay amba ku dhintay halkaas dalka Algeria waxaa la dhahaa 1 million mushaahid khaatuma waa 500,000 mushaahid qof walba waa ogyahay halkaa wixii ka dhacay dadkii ku dhintay halkaas iyo kuwii ku barakacay iyo kuwii guryahooga la dumiyey iyo kuwii dhaqaalahooda la baabiyey waa kuwaas sidaa weyn waxa weliba intaa dheer weli kama dhicin jabuuti madaxweyne la soo dhaweynayo oo dadkiisii caalamkoodii sitaan oo shacabka tumayaano ku jala butaynayaan horteeda meesha lagu soo dhaweynayo weli kama dhicin qolka maqalka madaxtooyada jabuuti iyo igaad madaxweyne soomaaliya oo intaa toos loo keenay igaad lagu dhex sawiray oo dowladii igaad oo dhan soo gaadheen oo nin walba inuu isku sawiro doonayana kama aysan dhicin waxay ka dhacday khaatuma isteed madaxweyne fardhiya sharaf iyo karaamad ayaad mudantihi waayo madaxweyne fardhiya waxa weeyaan wuxuu madaxweyneyaasha kala dheer yahay waa madaxweynihii midnimada soomaaliyeed ku dagaalamay weeyaan khaatuma waxay ku dagaalantay midnimada soomaaliyeed iyadaana ka ah madaxweynaha midnimada soomaaliyeed waa khaatuma dadkii khaatuma taageerayay dalka gudihiisa iyo dabadiisaba aad iyo aad baan ugu faraxsannahay saacad gudaheeda sawirkii madaxweyne ismaaciil umar geelle iyo khaatuma state madaxweyne fardhiya 1 million baa daawaday 1 hour-kii ugu horreeyay ee halkaa lasoo dhigay 1 million bal qiyaas yacni wilkii dadka arkaysa dareenka dadku halka u maraya eeg madaxweyne ismaaciilow 1 million saacaddii ugu horreysa 1 million been ma sheegay ayaa daawad waxa la sugayee khaatuma waxay u baahan tahay in la garab joogsado waxay u baahan tahay in la caawiyo in gacanta la qabto adiga iyo xasan sheekh labadiinaba inaad caawisaan ood garab joogsataan bay u baahan tahay waxa weeyaan muftaaxii midnimada soomaaliyeed waa khaatuma halka in la adkeeyo weeyaan dimarka waa madaxweynihii midnimada soomaaliyeed qarannimada soomaaliyeed dowladnimada soomaaliyeed weeye khaatuma waxa kaloo farxadii ah in dad baarlamaankii soomaaliya ka yimiday ay xalay ku jalabutaynayeen laascaano oo saakana joogeen oo shacabka tumayeen jalabutayn oo afkii daraawiishta sayid maxamed cabdullaxi xasan afkiisu ciyaarayeen ay ku jalabutaynayeen guul weyn khaatuma guul bay gaadhay sida isbiirka ay ku socoto baan la yaabanaa waayo waa xaqa waxa keenaya isbiirka ay ku socoto waa adiga arkaya xamar golihii wada tashiga qayb bay ka ahayd oo kursigeedii bay ku soo fadhiday madaxweyne ismaaciil umar geelle waa kii ustaagay ee soo dhaweeyey iyadoo horteeda lagu heesay wala sacabka loo tumaay igaad baa lagu soo dhaweeyey waa wax aan incredible yacni sida ay u socoto xawliga ay ku socoto lama qiyaasi karaayo
waxa ka daran ninkii la ascaano tagay ba arkay dadku sida u shaqeynayaan ay guriyaha dhisanayaan wadooyinka dhisayaan dhulkii beerayaan la ranjeynayo meel wax walba da qof walba uu shaqeynaya la ascaano anigu waan tegay waan soo arkay marka guul baan rajeynaynaa aniguna aad baan u faraxsanahay waxaan ku faraxsanahay wixii dadaalka iyagii oo midha dhalay oo falaawar dhalay oo ubax dhalay oo dadkii oo dhan nala arkayaan dadkii oo dhan baa nala arkaya soomaali oo dhan baa nala arkaysa wixaan arkayna siyaasaduna ma aha cadowtinimo joogta ma aha cuqdad joogta ma aha cadho joogta ma aha xasad joogta siyaasaddu siyaasaddu waa dad joogta beeshkeeda horey ku qoran tahay dan joogta weya siyaasaddu saaxiibtinimo joogtaa ma leh cadowtinimo joogtaa ma leh haddaad halkan soo fadhiisato tila soomaaliya berilaan nagu laayay 24/7 4-3 sannadood musabbixi markuu hadlayo soomaali waa hadla ku kaloo leh wasiirka arrimaha gudaha garan waayaba inuu caadi yahay inuuna caadi ahayn markastuu hadlay wuxuu ka hadlaa soomaaliya qofkii hadlayaaba soomaali uu ka hadla waa layna dilay iyo waa layna xasuuqa wax kale ma kaba hadla marka siyaasaddu maaha cuqdad joogtaa cadho joogtaa maaha siyaasaddu xumaan joogtaa maaha siyaasaddu waa dan joogtaa meeshii dantaadu gashay baa la galaa wataas saas wax lagu hogaamiya aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay boqolkiiba boqol guulaha ay khaatumo gaadhayso inay hore u socotana waa rabaa hore u socod baan ka rabnaa khaatumo state guulaysta gacmaha isqabsada hogaan fiican baad haysataan hogaankiina ka dambeeya madaxweyne ismaaciil margeelle mid baan ka codsan lahaa waxaa ka codsan lahaa in garaadada loo yeedho oo diyaarad loo diro oo jabuuti lagu casuubo garaadada ummadda soomaaliyeed weeye halgankii ay mareen halgankii ay galeen jilbaha ayay iska xidheen sidii cumar mukhtaar in lagu soo dhaweeyo lagu abaalmariyo weeyaan guulaha ay gaadheen garaadaduna iyaga ummaddan iyo shicibkan hogaaminaya waxa kale oo ka codsanaya ismaaciil bargeelle innaga reerkii ina caawiye garxajis waa in loo abaalguda ee dagaalka inala galay markay soomaalidii kale ay shaadiraa noqdeen reerkii kale inala joogay ay shaadir lahaayeen basaaska noqdeen reerkii ina garab galay in naf iyo maalba inoo huray garxajis inaan garab joogtana way maata oonu abaalgudno ood madaxdooda u yeedho ood jabuuti ku casunto iyaan kaa arun kaa codsanaya berson as a family anigoo ah taasaan kaa codsanaya waxaa kaloon ka codsanaya beesha ciise wixii soomaaliland ku nool inaad wadani gashaan xisbigaa wadani ee fiican ee qabow halkaa iftiinku ka baxaya ku biira dooni daloosha oo nin cuqdadaysan isaaran yahay oo dad cuqdadaysan ku sida oo dad xanuunsanaya ku sida ha fuulina ha fuulina doonida cuqdada muuse bixi doonidiisa ha fuulina waa ninkii isagoo madaxweynaha yidhi awowgaa baan dili jiray abbaayna abbaabuu dili jiray adna adaan ku dilaya dagaal muftaaxa dagaalkan aniga hay wa qofka waxaa ku hadlay yaqyaqsi oo wax lag waa ridiculous yacni madaxweyne ummaddii uu ahaabuu ku leeyahay abbihii baan dili jiray oo awowga baan dili jiray kaas ha ku biirina ninka ciise ee xusbiga muuse biixi u foodgareeya waa dayuus buu noqonaya qofka dadkaaga iyo dalkaagii iyo faamilkaagii iyo reerahaagii baa dhibaateeya dhulkaagii waan iibinayaale haddaad u foodgarayso dayuus baad noqonaysaa ninka ciise hadduu foodgaray waa dayuus dhammaantiin waxaan idinku ogay inaad ku biirtaan wadani halkaa taga halkaa iftiinku ka baxaya taga carabtu waxay tiraa allah tarbud ximaarag ximaara mudbir weligaa ha ku darsan yacni qof dib jira waxba ha ku darsan ta kale yaan laynagu qoladii aan laabta ku sidanay aan xambaarsanayn heshiis bay raadinayaan muuse biixi iyo reerkiisu heshiisa la gelina waa xaaraan heshiiska la gashaane waa dembi heshiiska la gashaane ciise afigta mu ah jabuuti afigta mu ah innagaa dhibana u ah reerkaasi dhexgalkoodii iyo gacansaarkoodii iyo waxtarkii aan waxu tarnay innagaa dhibana u ah jabuutaa dhibana u ah dadka reer jabuutaa dhibana u ah inama soo galaan taasaan isku ogaanaynaa inama soo galaan shaqe iskuma lihin reerkaasi nabo oodaan kala guranay waa inaan kala xidhannaa waxa iskugu keenaadhana waa inaan kala gurannaa waa inay bustahooda qaataan oo inaga tagaan taasaan rajaynaya haddii alla idhaahdo aad baa idin salaamayaa soomaaliya.